بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتو عنا ونكسن اخيارتي داوديشة تلفشيكا قرنك سومالي لان كسو دوادة وركي تلفشيكا قرنك سومالي لان ويدين كاي ماني يحرونت تلفشيكا قرنك سومالي لان كل يهي مقالة ده هرقيسا وحانا وركان او ديارة ويدين سو تبين ايا انيقو ردوان عيديد اسماعيلا. مدحوناه جمهوريه سومالان مدني احمد محمد محمود سيلانجو ايا تعسو دري بهده صحافده سومالان يو اركا صحفينتا سومالان اي سولتا جيريدا كتمي حقيه قوده هوري اركا صحفينتا سومالان اي سولتا مرحوم محمد رشيد محمد فرح وكو جيريو دي اسبتال كويا لا مقالد نيروبي اي دلك كينيا وحا وركاينو اخرية وريا احمد سكي داهر حسن. انا لله وانا اليه راجعون. تعسيدا مدحوينها سوماليلان وكسو بحضي حفيز كافيين كمدطويدا سوماليلان أحمد سليبان دوحول أيا لغو يري مدحوينها جمهوريدا سوماليلان مدن أحمد محمد سيلان وحاو تعسيو قدر يا بهذا صحافة سوماليلان ورور كصحفيين سوماليلان اي سولتا اي ورقيسكي وكاتر سنة قدوميانا وكاها اي صحافي سيدوكلا وحاو تعسيو تاسيلا مدى قدر يا مدحوينها سوماليلان قويسكي اهلكي قرابدي ايا اصحابتي او كبحي مرحوم محمد رشيد محمد فارح او كوغيريو دي دالكا كينيا مقالة مدح ديسا نيروبي عسبتال كويا لا لو نقايا حالات عافيمان كدب داو عكسو غاريش البابور مدحونو وحاو مرحوم كاكو تلمامي انو كالين مغلي كاسو قاتي ديسماها دقاچينتا ايهيرقلينتا صحافة دا مدحا بانان ee Soomaaliland muddo dheerna waxa uu ka mid ahaa buuri madaxweynuhu hoggaanka ururka saxaafada Soomaaliland ee Solcha. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu Ilaahay uga barayaa inuu Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo baahda saxaafada qoyskii eheladii qaraabadii ubadkii iyo shacabka Soomaaliland ee uu ka baxayna uu samiriyay iman saadiqa ka siiyo Allah uu naxariiste marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ku geeriyooday dalka Kenya. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. وزيرك وزارة عافمات كالصومالي لان دكتور سليبان عيسى أحمد حقلتو سيه ووهليو وزير دولها وزارة دا ماليهد الصومالي لان وصعدار شاقو كومرايا قبلادة تقدير يداد مريد ايا سيد ديرهن لوغو سور دوويي مقالة دا حرون تواه قبل كداد مريد اي اود ويني وحاور كاينو ايجايا أبيب إيمان حسن. وسيرك عافمات كيش مريد الصومالي لان مدونة سليبان عيسى حقلتو سيه ووهليو وزير دولها وزارة ماليهد عثمان سحديد عداني iyo masuuliyiin kale markii ay gaareen magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daadmadheer waxa halkaas loogu soo dhaweeyay seer sara isla markaana waxay ku wareejeen cusbitaalka magaalada Oodweyne deeq daaweyn oo wasiirku ugu talagalay kulan lagu qabtay fagaaraha magaalada Oodweyne oo hadallo ay isku wadaarsadeen masuuliyiinta heer gobol odayada iyo wasiiradu ayaa waxay kaga wada hadleen horumarinta gobolka balanqaadada xukuumadda iyo waxyaabaha ka hirgalay iyo waliba sida ay safarkoodan ugu soo gala bixinayaan deegaamada gobolka Tugdheer iyo gobolka Daadmadheer. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheer Cali Cawil Cabdi ayaa warbixin ka siiyay mas'uuliyiinta kadibna iyagu halkaas ayay hadallo ka soo jeediyeen. Aan u daboolo waxa ugu dayda insha Allah. Baahiya ka jirta. Waa kala duwan shaqada. Walaalan, meelo badan oo gobolka mid ah oo tirinaya dalka. Oo doonaya inaan maalmo ma qorno. Waa meelo badan oo loo arag lagu wax ka jira insha Allah. Bii waa nolosha. Maanta si dhow tokal go'a sanay hadaan mar walba soo noqdo mar koo sunna marka aan go'a sanay raad nibaadno isii ka biyaan raad wallahi sunna wallahi hadlay ana wallahi wasra wasii ku sheegay nasi darro may soo bin oo balan karo aha waxaan ka shaqeynaynaa inuu yimaado hadda waxa weeye ayo wasaaradda biyaha hadaanta ku waa waxa weeye gobolada hawdanka inta leh waa ku garan kartaan marka meesha baahida baahida ina haysta kaliyin ma habashada ambalaas meel kasta oo socda ambalaas suule yaro habashada ayaa loo soo maray ambalaas ku duri gobol oo tan oo waaweyn ayaa ambalaas ka hayn bal gobol aan loo tiro ambalaas ka sii duri si jabeen ma ayaa wax ma salaama si loo gobol iyo kasoo ma soo kaxay niyaddu ku hayay horaan muroda hadalay waxaan dhow jeer ka wada hadalay halka markii aan kala hadalay waan diis waad ugu yidhay inaan fadda khalafa kan diis waxaan dadan islaheen niyaddu waa ku hayaa maalintii ugu horeysay waxaan ku yimid markaan hadda soo maray tayarka iskuulay baa
وزارة خيرات كبيها الجمهورية الصومالية لأن أي مشين بيوت سد دقو قرص سد دجان كقولتشيد قبل كعوضل isduwaa wasaaradda biyaha ee gobolkan Awdal ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo sameeyay mashiin cusub oo wasaaradda biyaha Soomaaliland ugu deeqday bulshada ku nool degmada Qunujeed oo mashiinkii eelka biyuhu uu ka jabay waxana deegaankaasi oo ay ku nool yihiin dad iyo xoolo aad u tiro badan ayaa ka faa'iideysan jiray eelkaasi biyaha waxana isla markiiba si degdeg ah uga soo jawaabay baahidaasi dhinaca biyaha ee dadweynaha degmada Qunujeed ay u baahnaayeen xukuumadda Soomaaliland oo isla markiiba u dirtay mashiin cusub oo ceelka biyaha lagu isticmaali doono si ay uga faa'iideystaan dadka deegaankaasi ku nool waxana halkaasii ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha degmada Qunujeed Maxamed Hudoon waxana uu u mahadceliyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo wasaaradda biyaha sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolkan Awdal injineer Maxamed Cumar Dhimbeel markii aan ogaanay inuu mashiinkii jabay oo aanu mashiinkaasi degdeg loo samayn karin waa ku rajo weynahay inaan mashiinkii idinka jabay oon boor ma geynay inaan soo samayno waa ku rajo qabnaa laakiinse markaan ogaanay inaanay ahaa aan laga gaarsiin karin oo maalin iyo laba iyo saddex laga gaarsiin karin waxaanu codsi adag u gudbinay wasaaraddayadii khayraadka biyaha oo uu hogaaminayo wasiirka biyaha Xuseen Cabdille baaqi aan u jeedinayna wuxuu u qaatay si khatara oo degdeg ah si degdeg ah uga soo jawaabay wasiirka khayraadka biyuhu Xuseen Cabdille waxa iyaguna halkaas ka hadlay odayaal dhalinyaro waxgarad iyo haweenka ku nool deegaankaasi wax inay si weyn ugu mahadceliyaan xukuumadda Soomaaliland ee dhinacii biyaha ka hagaajisay waxaanan soo dhaweynaynaa sida fiican oo noogu keenay jinkii biyaha noogu soo dadajay waxaan leenahay madaxweyne Siiraani ha noolaado madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado waxaana balya gaar u dirayaa wasiirka biyaha iyo gurmadka bulshada ana waxaan leeyahay wasiirka biyaha iyo gurmadka bulshada taasioo si fiican beelay ballaaran marinaya xukuumadda talada haysa uu gudoodeenka u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ha noolaadaan ha noolaadaan waxaan salaam marinayaa wasiirka macalinta iyo biyaha Xuseen Cabdillaahi oo run ahaantii ah nin wasiir aad iyo aad noogu dhegan nugul baaqay aan garnay kadib afar iyo toban saac gudahood afar saac gudahood annagoo run ahaantii eel leecnay dad iyo dunyada oo degmada runtii daadatay waa inaan ka wada shaqeyno waa inaan nabadgelyadeenna eegano wixii daloolsamo imanaysa waa inaan isha kuwadahay maantana wax dhibahoon maanta arkayna ma jirto nabadgelyadeennana ha adkaysanaan leenahay meel aanan nabadi jirin dee hor mar ma yimaado ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka biyaha baahida annagoo aad ugu baahan maantana baahi tiray ee halkan oo keenay waxaan u baahnayn ayaan salaamayaa nabadgelyada dowladda Soomaaliland baa ku mahadnaqaya annagoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarada ee haweenka ee nagu oo ka jira degmada Qunujeed oo soo waafi TV-ga qaranka Soomaaliland Boorama xiriiraha guud ee qaranka Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa in ka badan 60 xubnood uga furay kulan hawleed ku saabsan sidii hay'adaha garsoorku ay iskaga kaashan lahaayeen sidii wax looga qaban lahaa tacadiyada ay haweenku kala kulmaan bulshada
مدهش لغو غرفين يسيدي هايدها غرسور كوسكي كاشن لهايين دعودها تعدية دا كردن كاهوينكا يهبك اوغست الدعود دا عرورتا يسحيد دا ندامك قود مامولك الدعودها ولوقبت اللحظة الحمنودو ككل سعودي قبلاد الدلكا ويسكو قوشري قدومياش محكمة دا قبلادا حيري لالينتا باراياش الدعودها ACID دا يهوذينا دا حرون تبادي كوب ومده صد عشاء سعود دولا حيري لاليها قودة قران كسومالي لان مدهنا حسن محمد آدن أوفري كولان كان لغود سيسيدي ها قرصوركو ايسكي كاشن لهايين هاقاتين تدعودها تعديدها هوينكا كردنكا اسلامار كان وحا ويفتيمي حرلاليها قود وشددا مدهش اللوقب تايو احمد لقاها الليو تايين تهابكا مامولك الدعودة قودهان وحانو كاور رمي كيساسكا كوفزيقا اي حرلالين تقود اي سومال لانسو قاري لابدي سنة اي قدن بيي gudoomiyaha ururka qareenka haweenka Soomaaliland Murwo Ifraax Aadan ayaa ka warantay ahmiyadda ay leedahay in laga wada qayb qaato wax ka qabashada tacadiyada haweenka kala kulmaan bulshada ee uu kufsigu ugu weeyahay Master Cabdisalaam Yuusuf oo ah sirkaal ka tirsan hay'adda UNDP ayaa sharaxay wada shaqeynta ka dhaxaysa hay'adooda iyo xafiiska xirilaalinta guud ee lagu kobcinayo adeegyada garsoorka kulankan ayaa muddo uu socdo lagu lafaguri doonaa qorshaha hagaajinta dacwadaha ka dhanka jinsiga ee kufsigu kow ka yeey tayeenta dacwadaha caruurta iyo curinta tayeynta maamulka guud ee dacwada si guul looga gaaro qorshaha guud ee lagu doonayo in cadaaladda bulshada lagu sugo gudoomiyaha jaaliyadda reer Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaa ka waramay doorka muuqda ee jaaliyadda Ottawa ay kaga jiraan horumarka Soomaaliland ka socda mar uu telefishanka qaranka Soomaaliland ugu waramayay magaalada Hargeysa waxa warkaas oo faahfaahsan inoo haya Maxamed Ciise Aadan gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliland ee Ottawa caasimadda dalka Canada Mujaahid Abshir Nuur Umar oo wariyay siinay telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warbixiyay kaalinta jaaliyadda Soomaaliland ee Ottawa ay kaga jirto horumarka dalka ergaabo hospitalkeed waan qayb galay maxaan ku raahday boorama waan qayb lugaya ku isii waan qayb galay ku Hargeysa hospitalkeed waan qayb galay maxaan ku raahday wadooyinka xitaa markii bariga dhaweeyd oo wasiirka maxaan ku raahday madaxweynuhu xirsi noogu yimid program wanaagsan baan u sameeyno ilaa admiton bu tagay oo north ah oo deeyo noo jirta anaga markaa 4 saacadood looga socdo meesha aan deganahay Ottawa Ottawa uu noogu yimid waan la shirnay waan ku aru noolo yimid waan u barnaamijkii uu noo soo qadimay sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu sheegay in wadanka uu isbeddel horle oo dhinaca horumarka ah ka muuqdo muddadii uu ka maqnaa dalka magaaladan oo de aan garanayo ilaa caruurnimadeedii oo aan sur u garanayay ayaa waxay ugu noqotay meel cusub oo aan horo arag because waxa taasina sababtu waxay ahayd dhismuhu si isku bedelay daaraha ka dhismay horumarka laga sameeyay dadku sidii u dadaaleen wax u qabsadeen suuqyadu sidii u camiran yihiin wixii waxay deedna waaban halaabay xitaa ilaa xaafadeed baan garan waayay meesha ku taalay wadadii loo marayay waxa kaloo aan aad u interested u ahaayo aan jeclaystay oo aad wanaagsan qurux badan xafiisyada dowladda oo bari hore oo shayar yar wada ahaan jiray oo aad maanta quruxood yaabsas u dhisan yihiin
يعني سيدنا لو أبابولي سلو معمولي سلو قرحي هذي عبسو أو ده هو حفيز عادي ومخدير لقيل كرو لو هم قرون كرو مارسي على ورق كرو وحفيز عادي لكن هراء أنا وشريشين هلف تدوه حياة أرين آد وقول بدنو ونعيشن السدوها وسارة حنان الدحولها إيه قبل كا تقدر أيه كور بحية حول قلا شقو وسارة حنان الدحوله أيه كيف لسي دجامد هو سما ده قبل كا تقدر وركنا وحناص ودري وريها يجا ناقص ورما مجال ده برعاء السدوها وسارة حنان الدحولها إيه قبل كا تقدر دكتور عبد الشندي ayati figa qaranka Soomaaliland maanta mar uu waramay waxa uu ka xog waramay howlgallo wasaaradiisu ay muddooyinka ugu dambeeyay ka waday deegaano ka tirsan gobolka Togdheer kuwaas oo lagu dabiibayo guud ahaanba xoolaha gobolka isduwaan wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri timimka daaweynta xoolaha waxa loogu talagalay inay talaalaan 400,000 oo aadi ah oo ay ka talaalayaan cudurada faafa een ay kamid ka yihiin furuqa cudurka la ilaado furuqa ay xoolaha ku dhaca especially ku dhaca small ruminant iska yeelaba laakiin maanta waxaan ka talaalaynay fiyaha yeedaha iyo waxa kale oo dhinaca socday xanuun isna la ilaado sunsun afka afsoof Soomaali lagu ilaa afka qaladna lagu ilaa BBR best spectators the ruminants cudurkaas oo ah cudur dilaya oo xoolaha waxyeeleeya aan dhamaan ba daweyntaas iyo talaal waxa kale oo ay wasaarad dhaxnaan xoolaha gobolka Togdheer daweyn daweysay xoolo dhan ee idiyadiis ku jira 900 oo neef ah ee 10,000 oo geel ah iyo 4,000 oo ari ah aan tiradaas xoolaha dhamaantood waxa laga kala daweeyay gobolada iyo degmooyinka gobolka Togdheer waxaana weeyay wax qabadka wasaaradda ay waxay ka mid tihiin daweyntaasi xaqabadka wasaaradda xanaanada xoolaha ee heer qaran 900,000 oo neef oo isugu jira idiyo riyo iyo 10,000 oo ari ah 10,000 oo geel ah iyo 4,000 oo lo' ah waa Cabdisattar Sabri TV ga qaranka Soomaaliland Burco xogeyaha guud ee ururka samafalka ah ee gaarodi ayaa ka warramay waxyaabaha ururkooda u qabsoomay sanadka sii dhamaanaya ee 2014 warbixin warka ku saabsan waxaan u hayaa wariye Saleeban Haybalaabad xogeyaha guud ee ururka samafalka ee gaarodi ayaa waxa uu ka warramay waxqabadka ururka uu hirgelay sanadkan sii dhamaanaya ee 2014 ee ay ka qabteen arrimaha bulshada ee dhinacyada caafimaadka waxbarashada biyaha iyo dhismayaasha xarumo badan xogeyaha ururka samafalka ee gaarodi maxamed ee khadar daahir oo weeliyana mas'uuliyiinta urur gaarodi ayaa kormeer waxa ay ku tageen deegaanada ay waxqabadka ay kargeliyeen oo ay ka mid yihiin deegaanada salaxley labisgaale balli matan iyo deegaamo kale oo siimaada degmada Salaxley waxaan u kulgeleen xaaladda dhabta ah ee deegaanadaasi qaar ka mid ah dadkii ay la kulmeen ururka gaarodi ayaa waxa ay warbixinay ka siiyeen sida ay uga faa'iideysteen dhismayaasha ay ka hirgeliyeen goobahaasi hawl adag baa ku jirnaa gashay oo baaxad leh ee khayrallaha siiyay dadka deegaankuna aad bay noo caawiyeen oo ay gacan iyo naga siiyeen marka waxyaabahaas waa waxyaabihii ururka gaarodi oo sanadkan uu ku faanayo ilaa iminka waxaa noo harsan hal iskuul iminka waxaan soo marnay 3 iskuul iyo solar systemkii aynu rakibnay isbitaalka Salaxley aynu ku rakibnay solar systemkii isbitaalka Salaxley hal iskuul bay noo dhiman halka iskuulna iminka aynu mari doono haddii aan leedno oo isagana aynu sii arki doono wixii aanu ka qabanay wararka kale ee gobolada iyo degmooyinka dalkaani dikaynana waxaa kamid ah iyadoo muddooyinka u dambeeyay ay dadka reer guuraaga ee gobolka Saraar ku dhaqan ay ka soo yeedhiyeen cabashooyin ka dhana sara awsaadka sharci darrada ah ee shakhsiyaad gaar ah ay leeyihiin xooluhu daaqi jireen ay sida gaarka u xudheen ayaa ku simaha gudoomiyaha gobolka Saraar maayirka magaalada Ceynabuug taliye ku xigeenka qaybta booliska gobolka iyo masuuliyiin kale waxay maanta kormeer xogo gaal u noqoshaa ku soo mareen qaar ka mid ah sareyaashaasi sida sharci darrada ah dad gaar ah meelii xooluhu daaqi jireen ay oodo u marsadeen waxana masuuliyiinta heer gobol heer degmo iyo madaxda booliska ee madashaasi kormeerka ku maray ay indhahooda ku soo arkeen xoolihii oo laga celinayo goobihii cawsku ka baxay ee beewu raxmaadkiisa ku manaystay iyagoo halkaasina hadallo kala duwan kaga dhageystay dadka reer guuraaga ah ee deegaankaasi ku dhaqan iyagu xoolahoodii laga celinayo cawskii uu soo saaray raxmaadka eebe maxaan idhaahdaa baryadaas aanu naho deeqdii ilaahay baanu dinicaad aanu ka baryanna baahiina noo haysa baahiina noo haysa ilaah baa ku dhaartaa darburyahaanu ka nimi xoolaa jooga haddaa arki lahaydeen wa indhiigu kiina sixin dii lahaa
شاء الله إلهي نوح أنو كبرنا إنتا إن إلهي غير ما مرايكو نوغا سود برا هيا مبارا هيا حان كايو حقا الحوصي غاي با كهوصي مبارك يا با أبا أربا يكيب وحان وطال علي ياري يرلو لو دوا فرطة وايب سني أوسكال إمسال بسي وحن أباهن هاي تاجر. سيد عصام مالهم البرجي اللي دلالي لجودي ليا، لودي لجودي ليا، دتكي لجودي ليا. سارة داريما جوده. سيرك داريما جوده. وسيرك ديجانك. وسيرك حنانة حولها. وسيرك بيرها. إن سيدك دجا أفضى تعلق قبل كسرار وقيب قاتان ونوجي ماتان. يلا ما أنت نجت توي. مركا وحولنا هاي. madaxweena waxaan ka codsanaynaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda beeraha waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan arinta dhibaatooyinka gobolka haysta waxa keena meelaha xidhan ba keena dhulka la xidhay iyo baadkaasa ayaa keena dhibaatooyinka gobolka haysta ee ragaadisay ee nabadgelyo xumada ku dhalisay dhibaatoodaas waxa keena halkaas ka keenta marka waxaan u leenahay waa in xukuumadu qeylidaanta ugu dambeysa maanta wadna jaamac boodade تي في قرنك سوماليلان عينا با وركني وحو كميدي ها وراركا هدوون سو غاريا حفيسكا وراركا تلفشكا قرنك سوماليلان مناسبت بلادان او لوسميه قدونسين تشاهدوين ايا ابا مارينو لوغو تلاقالي ماملوكا دوكسيكا سرائي دي يبغري او كميدا دوكسيه دي سميه ديالكا واح براشو ايا لوغا بتحرمتا دوكسيكا سي مناسبتان اي سوقا مقابيين ارركا حشميه او كميدا ارادة سكوح القامي ان اي ابا الماريان سمركاسين اشاهدوين قدونسيان دادكا اما شخصياتكا وحقابتكا موچيهي وغورين مدشا سواحكا لي قدومي كوينكا أرركا حشماية موسى محمد أو تلمامي إن أي قرتين أررهان إن ماملها دوكسيغا سارة دي بغري قولاد يوسف إيد أي قدوسيان شاهد شرف تانس لماركاسين أو كومنتو ستايد دالكي وسيميي مدلدي ماملكا دوكسيغا سيهايي سيدوكلا يغونا مدشا سواحكا لي ماملكوينكا دوكسيغا سارة دي بغري محمد علي آدن أوشنا تلمامي إن ay tan tahay mid dhiri gelinaysa maamulka iyo guud ahaanba ardayda dugsigaasi gabagabadeena gudoomiyaha ururka xushmeeye Shiciil Ismaaciil ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijyada ugu talagaleen in dadka wax qabtay ay gudoonsiyaan abaalmarino noocaan ah waxaanu tilmaamay in dugsiyo hore ururka xushmeeye ay soo gudoonsiyeen maamuladooda iyo ardaydooda iyo cid ka soo gacan siisa waxaanu sheegay in ujeedada ugu muhiimsan ay tahay sidii loo dhiri gelin lahaa isla markaasina dardar loogu sameyn lahaa dadka wax qabadka sameeya Xisaab xushmeeye shaahadu kuma musida shakhsiyaadka badan wuxuu maanta ilaahay u qadariyay inaan ku shumeyno maamulaha dugsiga sare ee Diyaguri iyo maamulka xigeenka Cabdi Cali Aadan muddo dheer kasoo shaqeynayay iskuulka waxaan kala aan ku talagalay inaan shaahadu sharaftan ku dhiirigelino labada maamul ururka nambar walba wuxuu taagay inuu dhiirigeliyo shakhsiyaadka mudan in la siiyo shahaadada maanta waxaan ugu talagalaynaa inkastoo laga maqay maamulihii waxaan ugu talagalaynaa inuu gudoomo maamulka xigeenka Maxamed Cali Aadan oo aad iyo aad aan ururku aad ugu tixgelinayo halka uu ka taagan yahay dugsiga muddo dheer dhowr maamul isku dul bedelay una soo taagnaa sidaa awgeed wuxuu ururka u gartay xushmeeye weliba waxa magac uu taagay dadku waxay ahaa magac uu taagay xafiiska ururka shahaado kumaamuusida xushmeeye uu taagay dawadayaasheeda mudan ee mahadsan ee qadarinta iyo karaamada naga mudan ee nagala socda telefishinka qaranka Soomaaliland intaasan ku soo afmeerina warka hore ee telefishinka qaranka Soomaaliland intaanu ku kulmeyno warka dambe oo faafasan waaniga iyo xiyaartay gala qayb qaadatay ku dhaafisa assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh